إبراهيم عيديدو مالين تصابت داية بيشان أينو كتيرنية مارج أي سغالك تاي وحا مدهارات لغو تاقير أي اعترافك سومالي لا لغو قبان دونا مغالة لندن وحانا لايسكي إيمان أي قبلة دالك يوكي محاد كلاسوغتا أباب الكاسي دادك الرئيس سومالي لانسي محاد كلاتلين حيد أي كسوغان دالك بريتان مالين تصابت دا مدهارات كالا ديك أيو لغو تاقير أي اعترافك سومالي لان وحان لايا حي حلقو درو ninka ilaahay mahad salaad oo ingiriiska jooga maanta oo maxayday inamadeenii qaarna laayay oo og yahay inuu laayay qaarna ay u xidhan yiin oo toojar gareynayaan habeen walba inta la baxay garaacaan ay ka yirsiyaan ma garanaysaa inay dambi aan lahayn qirtaan sawiradiisa iyo dadkii uu laayay sawiradoodii hal soo qaato hal lagu daro mudaharaadka oo hal lagu xardho sawirada oo hal la muujiyo in rag naga xidhan yihiin ragna laydaga laayay yaan la iloobin waxa la isku dayay in la leesiyo inamada yar ee shaqeeyay saxaafadda ee lacagta ka qaatay nisa iyo dawladda xamar mar walba oo kooyd ugu jeedinaya Yuusuf Cabdi Goobal lacag la siiyay iyagoo been sheegaya waxa la baabiinaya wixii yaalay ee xaqiiqdaha iyo dilal kaliya oo geystay dadkeena xiran ayaa la masaxaya oo lagu masaxaya wararka been abuurka marka waxaan leeyahay mahad salaad sawirkiisa iyo dadkii naga daalayay sawiradooda saddexdiina la idin dilay iyo kuwa naga xiray sawiradooda waa in la qaata oo adoon kala tusaa ayaan leeyahay sidoo kale waxaan ku dardarmayaa reer Soomaaliland kuwa gobolada jooga ee Ingiriiska gudaha Britain inay yimaadaan oo isku dayaan inay soo gaadhaan meeshaas oo xoojiyaan maalin qura waxba yeelimayso adawgeyno iyagoo inaga gardarbay meel walba isaga yimaadaan ka mudaharaadayaan waxaan leeyahay la isugu yimaado intii soo gaari kartay boorarkana ha lagu daro dilalka inamada in loo geystay la dilay iyo kuwa xidhanba ha lagu daro iyo sawirada maad salaad iyo xasan sheekh ha lagu daro nimanka shaarka dowladnimo wax ku dilaya.